السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحda qaranka ee dawladda ee baaxmistar leh ee dhaqan leh ee haweele ee magac walba leh mid walba intiisa ku salaamay iyo qof walka yimidba aad iyo aad baan idin salaamay. marka hore waxaynu hambaliyo u direynaa dahabshiil group oo dalka wax badan ka taray. waxaan u ducaynaynaa dahabshiil group oo maanta halkan isugu yeeray inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna waa u ducaynaynaa waanu hambalyeynaa. dahabshiil company iyo groupkiisa iyo Dala Airline waynu ognahay halkan nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabay ee station place isnayn ee aan jeel isnayn ee aan xukun kala soconin ee dadku dagaalkii ka soo doogay ee guri qurasa qabsaarayn ee magaalooyinku isu gudbay iloobi maayo qofkii joogay dhalinyarooy dahabshiiliye daala waxa dadkan u qabteen. kambariyasha kale waa la mid way soo dadaaleen laakiin way kala da'weyn yihiinoo iyagu waxay bilaabeen waqti adag bayna soo dabaasheen. dhammaan dadka ku hawlan baa mushtarka ee Soomaaliland ee kambariyasha faraha badan ee meelo badan ku jira xoolo ku jira telecommunication ku jira sarrif ku jira hawl kasta wada aad iyo aad baynu u soo dhaweynaa oo ugu dhaadanaynaa oo ku faanaynaa waayo iyaga dhaqaalihii dalkeena maamulo oo inoo haya oo nolosheena ku tirsan tahay oo dawladdeena ku tirsan tahay. waxaynu ognahay dakhliga dalka GDP-ga 10 qoray dawladdu maamusha 9 kale dad kala maamula ma jiro dalcaynkaas oo dadkiisa u hormariyaan. marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ganacsatada in sii dhiirigelino waayo dal waliba wax uu ka shaqeeyaa inaga dalkeenu halka Ilaahay dhigay iyo sidaynu u soo dhaqanay nolosheena waxaynu nahay dad ka shaqeeya adeega ganacsiga meesha Ilaahayna dhigayna way ku habboon tahay. marka waxaynu u baahanay dadkeenu inuu aad iyo aad u barto oo ugu dadaalo siduu ugu adeegi lahaa dadka dalkeena dhex maraya waayo Ilaahay wuxuu ina dhigay inaan isku xidhno qaaradda Asia, Yurub iyo Afrika ayaynu kala degannahay. marka maskaxdeena iyo kartideena iyo awooddeena inuu isu geyno ku xiran tahay horumarkeenu sidaynu u hirgelino hawsheena ganacsiga. taa muhiimadeeda intaasaan kaga hadhayaa. ganacsatada iyo xukuumadda hawl ka dhaxaysa u taala odayaasha waaweyn ganacsatada waayo waxa la qiyaasay 183 dal sida ay qiyaasta waxa la qiyaasay soo dal waliba u fududeeyo ama aad ganacsi uga samaysan karto 183 dal ayaa la qiyaasay. waxaan ku jiraa ka 147aad 137 dawladood oo caalamka ay naga horeeya inuu qofka lacag haysta ee doonaya inuu ganacsado u yimaado 137 dawladood ummadood ayaa naga horeeya. taana ma keeni karto dawladda qure waayo dhaqaalihii waxa haysta ganacsatada fikradii wax lagu baaxmisaranayo ganacsatada uu hogaaminayo Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga iyo dawladda oo hay-adaha wasaaradaha dhaqaalaha iyo ganacsiga hogaaminayaan waxa la inaga rabaa inaynu xoog badan gelino inaynu soo gaadhno dawladaha caalamka safka hore oo qof walba soo dhiirado inaynu noqono dan baa lagu ictiraafay markaa waayo dan baa laga yeelano waa lagu imanaya. taa intaasaan kaga hadhay. mar labaad waxaan baleynayaa shirkadda maanta la furaayo ee motoriska iyo ganacsadeena oo dhan hadal waliba hoos leh hadalku waa inoo kooban yahay. waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga wadani oo inta badan dalka dibadiisa nagaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnayn inuu yimaado waxyaalo badan naga xidhaayeen. doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay intayadii sii joogtay heshiis baan ku ahayn doorashada in la qabto bisha 16keeda. waxa naga maqnaa Cabdiraxmaan insha Allah isaguna nagu raaci maalinta mar hadduu yimid doorashada way inoo qabsoomi doontaa hawl kale taa kama taalo. arrinta ceerigaabo nabad baa ka jirta warwar kama qabna inay dhammaanayso nabad ku dhammaanayso. dadka halka ay isugu tagay kuwa sii joogay kuwa u tagay kuwa dibad jooga
dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo islaax dhexdeena ku dhammaato oona waxba inaga duulduulin wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane maanta halkaa khilaaf ka taagan oo la isku diidan yahay dawlad iyo odayaal iyo dhalinyarada inay cadhootay midna ma jirto qodob yar sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa taana ka warwar la'aada nabad bay ku soo dhammaanaysaa dalkuna waa nabad codsigii labada baabuurka kii koowaad maadaan qaadatay ka labaad iyo ka saddexaadna labada guddoomiye xisbi oo leh oo hadda la siinay xaqna way u leeyihiin in lagu maamuuso waayo dee waa raggii tartanka galay ee qaranka intaasoo codkeeda ka taagan waa inagu ceeb inay gaari yaroo qaranxa wataan mar walba gaariga wanaagsan sanad walba way leeyihiin gaariga wanaagsan waa xeer taana taabisaan kusoo gabaya mar labaad waa u ducaynaynaa waa hambalyeynaa dhammaan ganacsadeena iyo kamaliyaasheenna in alla barakeeyo tan maanta aynoo nimidna hambaliyey ducada dee sida xaajuu sheegayna annagu kolley kastamarsi ugu weyn bay dowladdu noqotaaye waynu ka heshii doonaa dee annaguna war gorgortamayna saa u gorgortamaysa xaaji haddii alla yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu